Waswaxnimada Talaadaha taariikhduna ay ku beegan tahay 1 Maarso sanadda 2022. Ku soo dhawaada warka waxnimada ee shabakada Sirta Media. Sida caadada ah, shabakada Sirta Media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah oo inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seeraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran, maxaad kala socotaa shirqoolada abaabulan ee lagu boobayo doorashada soo socota oo ay soo wada qorsheeyeen dowladda Qatar, keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Adeega Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, musharaxiinta beesha habiye oo loo dhigi doono taakooyin siyaasadeysan oo loo isticmaali doono dhaqaale lacageed oo malaayiin dollar ah oo ay bixinayso dowladda dhaqanka cadowle ee aan walaalaha mudayna ee Qatar. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa warbixintiisa ku bilaabay, waxaan qormadeeda ku soo qaadanayaa xogo rasmi ah oo aan ka helnay ilo xog ogaal ah, kana dhiidhiya shirqoolada arxandarada ah oo ay ummadda Soomaaliyeed u dhigayaan cadowga shisheeyaha ah iyo kuwa midabka Soomaaliga leh ee u adeega isticmaarka ugu horreysa dowladda faasidka iyo kala qaybinta ka shaqeysa ee Qatar. Xogtan ayaa waxa isku xilqaamay soo gudbinteeda, kana qayb qaatay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11-aad lagana soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna naga codsadeen inaan magacyadooda la wadaagin saxaafadda arrimo amni awgood. Xogtana waxaan ku bilaabaynaa shirar hordhaca oo dhexmaray safiirka Qatar u fariya Soomaaliya Xasan bin Xamse Haashim, kirgii taliyaha dhiigi cabka ah ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dilaaga Qosle Dhagarqabe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Adeega Cabdicasiis Lafta Gareen. Kulankaas ayaa waxaa shir guddoominayay keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana hadalkii bilaabay ina Farmaajo, wuxuuna warbixin ka siiyey safiirka Qatar u fariya Soomaaliya Xasan bin Xamse Haashim, wuxuuna u sheegay in guul ballaaran ay ka gaareen soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed, shaqadaas quruxda badanna ay soo wada qabteen madaxda meesha ku wada sugan oo ugu jeeda dilaaga sare Fahad Yaasiin, Adeega Lafta Gareen iyo kuwo kale oo meesha aan joogin. Oo wuxuu siiyey ina Farmaajo, waxaana ka mid ah gacan ku dhiigle Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo Dhagarqabe Cabdiraxmaan Dheere, balse magaciisa dhabtu uu yahay Xasan Dhuux. Shirka waxaa lagu kala qaatay warbixino, waxaana la isla go'aamiyey fulinta howlaha horyaala kooxda Nabar iyo Naxdin oo ay maalgelinayso dowladda dhaqanka cadowleh ee Qatar. Waxaana ka mid ah qodobadii la isla meel dhigay: 1. In dowladda Qatar ee inta badan bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya dib u doorashada madaxweynihii hore keligii taliyaha dhiigi cabka ah ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 2. In kooxda Nabar iyo Naxdin ee uu hogaamiyey ina Farmaajo ay bixiyaan qoondadii u qorsheeyeen dib u doorashada keligii taliya ina Farmaajo, qoondadaas oo dhan 200% dhaqaalaha loo qorsheeyey inay ku baxdo doorashada. Lacagaha qoondada kooxda Nabar iyo Naxdin ay ka keediyeen waxa ay ka timid canshuurtii 5 sano ee lasoo dhaafay laga aruuriyey ilaha dhaqaalaha dalka. 3. In xildhibaan kasta uu codeeyo Dhagarqabe ina Farmaajo, waxaa la siin doonaa lacag dhan $300,000 Mareykanka. 4. In guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11-aad laga dhigay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, laguna bixiyey wax walba dhaqaale ah oo suurtagelin kara doorashadiisa. 5. In guddoomiye ku-xigeenka 1-aad ee baarlamaanka 11-aad laga dhigo xildhibaan Fahad Daahir Axmed Fahad Yaasiin, sidoo kalena xoog iyo xoolaba laysugu geeyo sidii uu ku soo bixi lahaa Fahad Yaasiin. 6. In guddiyada doorashada maamuli doona ay noqdaan kuwa daacad u ah Nabar iyo Naxdin, lagana shaqeeyo sidii loogu guuleysan lahaa in guddiyadaasi u gacan galaan keligii taliya ina Farmaajo si dib u doorashadiisa loogu guuleysto. 7. In musharaxiinta lagu xiro shuruudo adag oo aysan ka soo bixi karin, ayna ka mid yihiin in musharax walba u tartamayo kursiga madaxweynaha uu haysto saxiixa 50 xildhibaan si meesha loogu saaro kuwa rajada ka qaba inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. 8. In xoogeena iyo xoolahenaba aan isugu geyno sidii looga ilaalin lahaa hogaaminta dalka, qabiilka habiyaha, iyo cid walbo diidan inay hirgasho masaalixda dowladda Qatar ay ka leedahay geyiga Soomaaliya. Si taasi loogu guuleystana, waa in musharaxiinta beesha habiye dhexdooda la kala qaybiyo, kuwa aan iibsan karnana aan iibsano kuwii gadmi waayana saaxadda tartanka aan ka saarno, suurtagelinta hawshaana lagu bixiyo naf, maal iyo waqtiba. 9. Inaan marnaba la aqbalin in dowladda Imaaraadka dhaqaale maaliyadeed ee dalka soo geliso dhaqaalahaas oo ay ku taageerayso musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha si ay ugu guuleystaan kursiga madaxtinimada dalka. Ka hor istaaga lacagaha ay Imaaraadka dalka soo gelinayaan waxaa noo qaban doona hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo madaxdeeda. 10. In aan la aqbalin midowga musharaxiinta in ay dalka soo geliyaan lacaga ay ku tartamaan ciddii lacaga sharci daraha dalka soo gelisana lagala wareegi doono sidii loogala wareegay dowladda Imaaraadka Carabta kol hore markii ay ka dhiga adeegta amare ay siisay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlay shirkii dhexmara keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Adeega Cabdicasiis Lafta Gareen, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee uu dhowaan soo xulay madaxweyne Lafta Gareen? Sida ay noo soo gudbiyeen xildhibaanada cusub ee dhowaan lagu soo xulay Koonfur Galbeed, waxay sharaxaad ka bixiyeen sidii u dhacday shirkii casho sharafta qarsoodiga ahaa ee uu keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u sameeyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11-aad, kana soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankaasna waxaa goobjoog ka ahaa keligii taliya ina Farmaajo, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin, madaxweynaha Koonfur Galbeed Adeega Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabdiraxmaan Dheere ama Xasan Dhuux, Cabdishakuur Cali Mire, iyo gacan ku dhiigle Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixaan. Kulankaasi waxaa si toosa u furay madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo,
isagoo la hadlaya xildhibaanada cusub ayaa waxa uu yidhi musharaxiinta habiye iyo shacabka ee Matalamba waa dad baahan, sidaasi darteedna waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dhammaanteen inaan ka ilaalinay in mar dambe xukunka dalka loo dhiibo qabiilka habiyaha si ay u nabadgasho ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooduba. Dhowaane ina farmaajo isagoo sii hadlaya ayuu yidhi habiyuhu ma jecla qabiilada aan ka dhalanay ee Mareexaan iyo Digli Mirifle, muddo dheer ayaana dhibaato ku qabnay qabiilka habiyaha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda. Wuxuu kaloo dhowaane ina farmaajo ugu faanay xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed laga soo xulay in soo saaristooda ay ku baxday lacag dhan $26 milyan oo dollarka Mareykanka. Wuxuu kaloo ugu bishaareeyey in hoteelo la dejin doono dhammaantood xildhibaanada cusub, kharashaadkana laga bixin doono si mug iyo miisaan lehba aan ugu wada shaqayno sidii aad noo soo dooran lahaydeen. Ilaan hadda waan badannahay oo ma yarine, hadalladii uu shirka ka jeediyey keligii taliya ina farmaajo waxa u jiiminaya kuna qanacsanaa sida uu beesha habiyaha u aflagaadeynayo dhowaane ina farmaajo wiilku abtigu u yahay ee adeega Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa isna hadalkii qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed dhagarqabe Cabdicasiis Lafta Gareen, wuxuu si aad u foolxun meel ka dhacna wacay beesha habiye, wuxuuna dhagarqabe Cabdicasiis Lafta Gareen beesha habiye ku tilmaamay dad aan la dhihi karin waa Soomaali, amaba aan la dhihi karin waxay leeyihiin dhaqanka shucuubta muslimiinta ay leeyihiin amaba loogu dayado. Dhagarqabe Lafta Gareen ayaa waxa uu yiri isagoo jeesjeesaya habiyuhu waxa uu 30 sano ee lasoo dhaafay tabcayeen hantii ay ka dhaceen abtiyaasheeda Mareexaan. Sida aan wada ognahay habiyuhu ma xishoodaan oo xoolihii abtiyaasheeda Mareexaan ay ka dhaceen ayay ku dhisteen dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho agagaarkeeda. Habiyuhu iyagoo og in hanti xaaraana oo dad leeyahay ay haystaan ayaa waxay rabaan inay nabadgalaan. Waxay kaloo rabaan in Soomaaliya ay madax ka noqdaan oo ay xukumaan dadka Soomaaliyeed oo ay dileen, dhaceen, kufsadeen, qixiyeen intii ka soo hartina ay macluul ugu laayeen dalka. Markaan idin xasuusiyeyna wixii ka dhacay 1992 deegaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanadiina caawa meeshaan fadhiya inta dhacdadani ka warheysa way yartahay, waxaase ku qanacdaan inaad caawa haysataan madaxdii waqtigaasi goobjooga ka ahayd oo aan aniga Lafta Gareen ah ka mid ahay. Dhagarqabe Lafta Gareen isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu yiri siyaasiyiinta habiye iyo shacabkooda waa dad baahan oo aan weligooda dhargeyn, wax deeqana aysan jirin, sidaasi darteedna ma mudna in talada dalka loo dhiibo, waa in aan xooggeena iyo xoolahanagu isugu geynaa sidii aanay mar kale xukunka dalka uusan u qaban lahayn shaqsi ka soo jeeda beesha habiye. In beesha habiye laga hor istaago hogaaminta dalka waxay maslaxad aad u weyn ugu jirtaa labada beelood ee caawa meeshaani ku shirsan ee Mareexaan iyo Digli Mirifle. Waxaan madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadeeda hortooda ka cadeynayaa inaan isa soo dhaarsanay kuna soo ballanay inaanan cod siinin cid aan ahayn Farmaajo oo madaxweyne u doorano, iyo gudoonnada baarlamaanku ay u sharxan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaan Fahad Daahir Axmed Fahad Yaasiin, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan idinka rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan, guul iyo gobonimo ayaynu ku soo gabagabeeyeen shirkooda. Media.